بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ونكسن داوي الكسور دوادا وركا تلفزيون كعالمي ستار تي في أو هذا نقلات كلاس عطان استوديو تلفزيون ككل هي مجلة هرجيسة وركا أدي بيد مو واحد لس عطين دونا أنا جوا محمد حسين شامع قد بدا وركا تكون داون دون تانا وحكم دا gudahan ba waxa Soomaaliland maanta si rasmi ah looga fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe fasalada 8aad iyo fasalada 4aad ee dugsiyada sare gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanku marayo haatan gudoomiyaha ururka saxafiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ka deeriyay dhaqaale yaraan soo food saartay urbaahinta dalka qaar ka mid ah culimaawdiinta magaalada Baladweyne oo dadka Soomaalida ugu baaqay in ay ka soo qayb qaataan dhismaha goobaha diiniga ah wararka caalamkan ah waxaa ka mid ah dalka Nigeria oo sheegay in dib loogu soo celiyay lacaga hore uu u lunsaday taliyihii hore ee ciidanka militariga dalkaasi Nigeria dawdayaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon haatana ku soo dhawaada intaynaanu gelin warka faahfaahsan qadar adeegga bulshada